ururka haweenka Soomaaliland ee ku dhaqan gobolada bariga dalkan ee Saudiga gar ahaan magaalada Damam ee gobolka Sharqiga ayaa kulan isugu yimaadeen oo Hamid ay ku taageerayeen xukuumadda oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyagoo guud ahaan ba shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay xukuumadda kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka aynu heegsanayno kulankan oo Hamid ay soo qaban qaabiyeen Aniisa Guleed Cabdullaahi iyo Khadra Cali Jaamac oo ah hormuudka haweenka Soomaaliland ee ku dhaqan gobolada bariga dalkan Saudiga gar ahaan magaalada Damam ay waxa ka mid ahaa hadalladoodii ay suugaan ay ku taageerayeen Xeedan Rajiim Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halkan waxaan isugu nimay xafladan sharafta leh ee maxay ahaytay ka soo qayb galeen dadweynaha sharafta leh ee ku nool magaalada Sharqiga maxaatay dalka Saudi Arabia gar ahaan magaalada Sharqiga xafladan sharafta leh waxa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha jadiidka ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi baan ku soo dhaweynaynaa iyo dawladdiisa jadiidka ayaanu leenahay welcome soo dhawaada gacma furan ku soo dhaweynaynaa dawna jaaliyada maxay tahay Soomaaliland dalkay ku nool dalka Saudi Arabia gaar ahaan gobolka Sharqiyaba ayna haydi fadhigo kuwi bashbashiya barwaaqo dalka u horseeda dadweynahii soo doortay ee maxay tahay keenay kursigana oo abaal guda ayaanu ilaahay ka baryaynaa iyagana ilaahay hawsha u fududeeyo anaguna waanu la garab joognaa hiil iyo hoo waxa la wixiyaan heer karno Bismillaahirrahmaanirrahiim ayo halka waxa ka salaamaya ayo dadweynaha sharafta leh ee xafladan ka soo qayb galay in madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Taylihi aynu ku soo dhaweynaynaa dawladdeena cusub hay no baridaan in ilaahay nooga dhigo dawlad wanaagsan oo fiican oo nabadgelyo leh oo ilaahay barayada inaga xijaabo aamiin oo dalkeena Soomaaliland ay kamcaa isqabsadaan aamiin oo aynu bari iyo galbeed bay ilaahay isu keensaxiro oo aynu ahaano dal yaani in ah dal ah lagu soo yirto oo caalamka ka qayb gala anagu qurbahan toognaa qurbahan dalki waxba waruma hayno waxaanu doonaynaa dadka TV-yada ka hadlaya ee ay saysaysta inay si wanaagsan dalkooda u adeecaan oo ay naga daayaan anagu qurbihii baan ku raagnay niyadaana jabaysa marka aanu aragno dad saysta nagu walaalahay waxaanu jecelahay inay kamcaa isqabsadaan walaalahay waxaanu jecelahay inay ahaadaan dadkii istaageera ee wada wanaagsan oo fiican ku dhaca waadad inaan yaabtigiya waadad iswasoo koray oo istaheecad yaqaano isyaqaana alxamdulilaahi rabbil caalamiin waanu idiin soo ducaynaynaa waxaanu doonaynaa inaa annagana qalbiga noo dhawrtaan oo aan noqotaan farowga qabataan sida aynu u heli lahayn aqoonsi aynu noqono dalka ka mid noqono ilaahay baynu aqoonsaday adduunayna inoogaadaa dulka ay ku soo hireenno qof waliba dulkiisu rabaa aad ka dheer kuma dhaxan tirto qof waliba dalkiisu jecel yahay inaan baradkayaga nimaadnaan jecelahay inaan dadkayaga wanaagsanaadaan baan jecelahay marka waan idiin soo ducaynaynaa madaxdayada sharafta leh Xamuud Siiraayo oo aan aad u jecelayn oo aad noo hoggaamiyay oo na wanaajiyay ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynayga ilaa in ilaahay caafimaad sare aan siiyo in ilaahay caafimaad sare aan siiyo ayaan ahmed maxamuud aadan ilaah raxmaan ka siiyo si fiican buu noo hayaa ilaahay madaxweynihiina qaftana ee Soomaaliland qafta cid kasta ila bar ila galbeed ilaahay aan nooga dhigo mid khayr qaba amiin si fiican noo hoggaamiya ilaahay aan nooga dhigo ayo balaay hadaba hadaba dalkayga Soomaaliland ee dulqad ka badan rawani madula godul sare kayimi diyaarada ximayo dababad ka kacay kuwiilo dayayedayn kay ku bilay kuwaan dagoonimayo lagu xaban dabaal markay dirir magayinay ragdoodayaan kuwaan dib u labanoon dayikood baqayn diricyada Soomaaliland ee dunida u wacan dayaxa sareenima ka dawashada u tegay allaa darajeeyayo wayna daadasheen
dabaal waan daldalo ladiyo duc kali lahayn markay dirir magayn ay ragdoodayaan kuwaan dib u laabanoon dayin kood baqayn allaa darajayayo wayna daadasheen labigii buur adag ka baxaayow luxdane ahow olamalowshihii dhulkaygow halliicin abid laangobow laydha jiilashin kuma lulaan cadowgu kuma loodso eheelkana kuma luraan.